بسم الله الرحمن الرحيم ضاوض يا الكسر دواد الراديو مقل استوديو سانو كل هاي مقالة أصل ذلك النرويج لجيست الراديو مقل وحوض الصوغ الأموالك وصوت يسعد ساعات مركز تيسيد دي إلى كوبي تبكى بنيمو ضاوض يا ال عديان نقرص عط موجود أفهم كي هدي عاد نقرص عط على فيسبوك اللايفا سكت الله ضاوض يسمونه لجيسني سامبا كسر دواد الراديو مقل استوديو سانو كل هاي مقالة دني أصل ذلك النرويج وأنا قلت شمال أحمد يما صاحب كمال عبد الله برنامج كان عاوز حكسو قاضينا وبرنامج كان يريما جيسكا وحن كقاضي دونا إن واي أما صوب تاي مقدشة نبض ولا ضاي محيط هاي يو أرنت دي بي وول يو وري إن عبد الملك مصعودون وهذا على جحر يعني سومالي لان صدق هذا قدر بنيك دونا بركام هاد كسر دو راديو مقل يو برنامج كان يريما جيسكا ما هو حكوا يدينا يا أدب ما سنت هاي جمال وأدب كان كم هذا إني سؤال شيء ذكر هذا واحد هاي سيد أغنى ويجي ودم ما بيش ودم بيسير مود شو حكر دعائق راح هي أدي هذا فر بدن مركا بالسؤال شو قيدينا حوي إنه قرأت كسر من قال المقد شو واي أما سبب تاع مقال المدرسة أنا بقول هذا المحيط هاي وقت كان هذا إن جمال ما سنت هاي مقال هذا المقد شو هو ماشي هم كوك كوري أنا مركا كسر بوري isla magaalada een qayb kamid ah een magaalada afgooye oo nus saac u jirta een half an hour nu jirta ila 40 minute waxay ku xirantahay barnaamijka sidoo yahay in jumaalo hadii gudaha aan u galno magaalada muqdisho maxay u degi laadahay een taariikh dheer bay noqonaysaa marka ma doonin in xoog wax badan ana saaran laakin hadaan bal koonfurta in yar ku taabto een waxaan ka soo xigtay Allah uu naxariistay Ibrahim Igal oo markaa ah ra'iisul wasaare ka noqday Soomaaliya markii dambe madaxweyne ka noqday Soomaaliland ayaa wuxuu yiri waqtigii aanu tagayne koonfurta een midnimada gibigeeda waxa xoog uu saaray laga hadalayay waa waqooyiga unba midnimo laga hadalayay koonfurta in yar oo intellectual oo yar mooyaan inta kale midnimada may hadalayn wuxuu yiri markaan meesha tagnay magaaladii oo waxaan tagnay een ugu qaybsaday qabiil marka taariikhdan dib u noqono 4.5 kan imkan maqalna 1954 iyo 1957 ayaa marka horaba lagu qaybsaday 4.5 oo si qabiil gaar ah ku furta een nimankan markay yimaadeen oo ay yimaadeen waqooyiga 1957 ayay soo boqdeen Ibrahim Igal oo markaa hoggaaminayay markay meesha tagay yimaadeen waxay la kulmeen already dowlad dhisan iyo xisbiya jira markaa oo qabiilo lagu qaybsaday iyo baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii baa already la sii qaybiyay oo markaa loo sugayo 3 sano soo socota markaa ay kuwa umbay kumilmeen iyadoo markaa dhinac kale markaan ku eegno Talyaanigu dhinacan koonfurta gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo waaxigeedayga koonfurta hoose si toosa ayuu talyaanigu u gumaystay laakiin waqooyiga waxad mooda markan day runta ka hadlayno weeye jamaal si dadban oo markaa gumaysi toosa muujirina dibadda ay ka deganaayeen een dadka markaa dhinacan wadeeyna waxay ahaayeen markaa dad aad moodayso in midnimadu ku xoogan tahay markaa horaan u gali doonaa laakiin waxaan doonayaa kaliya inaan horta aan isla eegno sababta keentay waxa weeye qabyaalada iyo qabiilka gaar dadka ma sheegayo shacabiga anuu ka hadlayo waa shacabka koonfurta gaar ahaan magaalada Muqdisho iyagu waa meesha kaliya qabiil baa aqoonin marka waa inaan islaagnaa laakiin dadkii elite ka ahaa waxay ku qaybsadeen waxaad arkaysaa ninka yimid bariga oo baydhabo ka soo baxaya oo markaa ma qabiilada ama laalush ku soo baxay laakiin waxa sideedaba lagu qaybsaday qabiilad qabiil baa lagu qaybsaday dhibaatada ugu weyn ilaa hadda meesha taagantar wata kadibna waxa ku xigay in military xoogana qabsaday Soomaaliduna waxay ku wanaagsan tahay maadaama gaar ahaan koonfurtuna ay si toosa marka gumeysi xoogaa lagu hayay waxay ku fiicnayd marka inuu yimid military oo marka qabsaday 1969-kii taasoona marka meesha ka saaray qabiilkii iyo qabyaaladii iyo waxaas oo dhan Soomaaliduna waxay ku fiicantaa in gacan bir ah ayuu ku qabtay marka ninkaasi khaladaad badan ha sameeyo de way jirtay taa kama hadlayno laakiin waxa weeye in markii ay musuqmaasuqii iyo qabyaaladii badatay gaar ahaan xoogii waxay u dhan magaalada Muqdisho isku soo biyeeshubtay ayay markaa noqotay militarygina inay sidaas oo kale laakiin markii u dambeysayna iyagu naftirkooda militarygina magaalada Muqdisho unbay isku soo biyeeshubtay jamaa wali soo sheegay kama jawaabin waqtigan haadirkan baan tahay joogno maxay u laba laameen ama magaalada Muqdisho ay noqotay hooyga geerida
مال ولا بقرة حوار دعية ووحنا قلنا إذا مرة الأمسون بتشوكة قوسو ماريت بتشوكة الدولة فدرة على تشوكة وح أنت هسوق مدرج أنت هسوق لهم بتشوكة ما هاي مرك جنت لورد الدعاء محاكاة دنبي إن مجال مجال بوسان نقطة هو يجري ذا ومال ولا بمانتا وقرة كده لقى سوماري سديد ولا لقى سو بلا بكون يسقال بقول سديد سديد تنكي عجا كم يتجنين وتي بقول سديد سديد كده كده عاي marka xaggan ku xoga saarayna bal halkan saarayna 1990kii markii uu burburay dawladda dhexe ay ka baxday meesha ilaa iyo imika jamaal oo waxa la qabtay koonfurta loo qabtay boqolal shir oo marka markuu gacantu halkan bidixdaas markay ku xanuunayso haddii halkan daweynayso masurtoobayso dhibaatada koonfurta ka taagan magaalada Muqdisho waxa way bidixdi oo damqan oo xanuunaysa midigta la daweynaya waxaan ku soo qaadaya arta ko haddana adii sababaha ugu horeeyay markii hore oo dhibaato badan ka taagnayd oo lagu heshiisiyay waxa ku xigay arta haddana arta laba haddana imbigaati intaas oo dhan waxa weeye iyadoo laga wada hadlin oo dadkii iyo dadweynihii loo soo madhigin uma afar elite ah ama dadkan wax garadka isku sheega ee gaar ahaan koonfurta u badan ayuunba halka ku kulmayay iyaga madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo shacabiga iyo waxeen in yaro jujubo dadka lagu tusayna waa la soo qaataa marka muhiimadu waxa weeye waxa meeshii ka baxay dhinaca kala jamaalo waxa ka baxay dadkii odayaashi marka dhaqanka odayaashi dhaqanka aha ayaa meeshii awoodi in laga xayoobiyay ayaa waxa loo wareegay marka dhibaatooyin badan oo u taagan waxa weeye al-shabaab meeshii joogta boqolal military iyo police ek military oo sideedaba banaanka ka joogay waagii magaalada Muqdisho oo gudaha meey joogi jirin in yaro afisiyoni iyo joogti mooyaane halkan waxaad ku milmay military booliski boqolal sirdoona la garaneen meel ka socdaan yaa maamulo aadan garaneynin waxa kale oo jooga boqolal kale booliis ah oo iyaguna iyo sirdoon farabadan oo sidaan imika markala aan ku celiyay oo amni bay sugayaan wulee laakin meel ay ka socdaan iyo dad maamulay oo hagaya haba yaraatay majirta jamaalo saashii kale ku diin waxa weeyi maxaa horta gamgalada muuse inida maamul gaar loo sameeyay sababta ay arintaas u dhaceen maxay tahay way waan ognahay gobolkii waa tiri waa federaal nidaamyada loo sameeyay dad badan oo magaalada reer Muqdisho ah ama odayaasha ku tilmaamo ama waxa garadka waxay doonayeen in magaalada loo sameeyo magaalada maamul u gooni ah tiina ila hadda way dhicilaaday marka caqabada hortaagani maxay tahay maadaama dagaalka dhigtina mar walba sii badanayso jalo ninku qofku markuu dhibaato geysto ayaa lagu abaal mariyaa meelaha qaar balinka tusaale ku siinaya anagu inta cidna eedeyn laakiin siday tahay weeye hadda waxa mayor baa jira si ama governor ama martib guddoomiyaha gobolka banaadir ka aan tusaale kale soo qaadaya waxa in waxa haystana in ilaado Cabdiraxmaan Yariiso waliba is my glass maintenance saaxiibna hayna laakiin dee waaqaan ambaarina wuxuu ahaa wasiirkii wuxuu wasiirka warfaafinta markii qalbeed dhagax la dhiibayay wuxuu markii la dhiibayay isaga inuu soo istaagay shaashada yiri anaga mas'uul ka ah oo ninka u dhiibnay meeshu ka soo jeedo waxa loogu abaal guday jamaalo in gobolkii banaadir la yiri adiga ayaa maamulaya oo marka maamulaya intii shacabiga ku qabsan lahayd marka wax dareemaysa shacabiga magaalada iyo dadkan elite-ka ah inaynan labada dhinacba isla socon oo shacabkuna qofkii loo soo magacaabo yes man ay oranayaan dadkuna kuwanno ayna haba yaraatay eegaynin war qofkan iyo shaqsigan iyo muxuu hore u soo geystay iyo apologize xataa muu ka bixin sidaan la socono dee hadaan warbaahinta la socono marka dhibaatada jirta waxa weeye magaalada tusaale kaga soo qaaday Addis Ababa oo ay weydiin doona iyo dir dhabeeyo waxay leeyihiin maamul u gooni ah iyadoo laakiin soo shaqo maxaa hor tagay maamulka in la sameeyo maxaa hor joogay waxa hor joogay muhiimad waa taasi maxaa hor joogay in maamul loo sameeyo gobolka banaadir ama magaalada Muqdisho waayo dawladdii federaalka way ku feel garowday ama maayr ha keento ama si kale ha u dhigto awooda maxaa u diiday dad shacabka inay dad soo doortaan matala oo magaalada lagala xisaabtamo horta dee one man one vote ma jiro dee marka laakiin waxay ku habboonayd anigu sidaan qabo ku habboonayd oo saas waana saxsan tahay taasi jumaalo bal eeg militarygii iyo askartii iyo waxa is dhex jooga gudoomihii gobolka banaadir gobolka banaadir iyo gud iyo askartu military way isma qusayaan waxay ahayd madaxweynaha markaa yimaada iyo ka soo socday ka iman doona inuu maamulo arrimaha dibadda bangiga iyo haday noqoto militaryga
inta kala marka inay dadku ismaamulaan anigu waxaan qabaa in loo sameeyo iyadoo federal government uguna u jiro in loo sameeyo dad u gooni ah oo marka booliskoodii u gooni ah oo si toos ah booliskii u maamulo oo isaga hor yimaada marka dadkaas waxa leedahay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha soo magacaabaysa dadka shacabka soo doortaan ama dadka shacabku wax iska soo dhaxulaanba qof yaga matal oo deegaankii garanayo localkii oo dadka arrimooda fahmaya halka san sheegsi ku cad leedahay maayo waxa la sheegtay inuu maayalku yahay ninka maamulo magaalada waa nin reer London oo wax badan ku ogeyn magaalada xaaladeeda dadkuna magaraysa lagaba yaabo inay kalsooni badan u dhashay magaalada deegaanka uu ku koray oo magaalada uu muddo badan joogay oo taa waan isla ognahay laakiin waa run inaad carabawdo inaad tiri London buu ka yimid oo reerkii waxay caruurtii oo dhan xaggaasi uu joogtaa laakiin ta ugu muhiimsan hadda Kismaayo markaad tusaale kaaga soo qaado waxay nabad weeye waa meeshii ugu dambeysayna ee markaad ku biiraysay marka laga reebo Hiir Shabeelle ee ku biiraysay haddana nin baa maamula ama mayor uu yar ama madaxweyne uu yar ama governor uu yar oo marka magaalada kaliya nabad ka dhigay laakiin dad baa fariisay soo doortay soo dadkii deegaankaasi dadka maxaa xamar diiday dadka deegaanka ee Afristan ay soo doortaan qof maamula magaalada Muqdisho iyo Muqdisho lama kala adkaan dhibaatada jirta waxa uu hayay koonfurta lama kala adkaan marka ku dhahayaan kalmadda khaladka loo qaadanay lama kala adkaan marka ku dhawaaranayo waxa weeye waa in ay jirtaa awood markii horeba quwad weynayd imika haday jiri lahayd waqtigii dib inaan ugu noqonno maaha oo caydiid meeshan imanaya waqtigii caydiid iyo Cali Mahdiyo haduu caydiid xoog ku qaban lahaa oo iska ilaawi lahaa ilaa iyo waxaan tagayaa Garbaharre oo magaalada inuu qabto waxa meesha jooga elite-ka ama oo marka dhulka dhigo oo shacabkiina si toos ah ula wadaago adduunyadana Afrikaanka marka uu sheegay caasimad Afrika ka qabso waxa taa madaxweynaha waddanka maamula marka waa loo fahmay negotiation ee khad cagaaran iyo ruwaydada loo sameeyay ilaa imika khadkii cagaarnaa iyo waxaad kala arkaysaa dad la yiri waxay masalayaan waqooyiga ama Soomaaliland oo meesha jooga shaahayn iyo waliba ku magaaladii Muqdisho dhahay muran ka taagan oo iyagiiba hadlayaan iyagoon tigi kareynin Soomaaliland tigi kareynin ay Jamaal oo buuq ka sidaan buuq ka wadaan halka sidaas oo kale cid soo dooratay ma jiro waa xulid madaxweynaha xulida oo doorasho ku iman ra'iisul wasaaraha sidiisa baa waa la magacaabaa laakiin dhibaatada ugu weyn magaalada Muqdisho waxa weeye dadkii magaalada Muqdisho u dhashay marka ku oranay u dhashay ma aha reer kama hadlayo waa magaalada Muqdisho way ka duwan tahay waa unique city waxa degan malaayiin qof oo ka soo jeeda boqolal qabaail iyo ethnic waliba waxa degan Soomaali waxa degan original dad malaayiin sanadood soo degay waliba dadkii ugu horeeyay ana misana Carab Turkiba joogta waxa jooga dad kale oo kala duwan oo boqolal dadkaas dhib male laakiin waxa weey dhibta jirta wixii loo soo dhiibay unba yes maan yihiin ma arkaysid wax ka doodaya oo ka hor jooda iminkan way ka darto haddaabad laba kelmadood tiraahdo waxaad noqonaysaa kacaandiid baabataay ama daldumis dabcan kaa dhexgala waxaad soo qaaday shaksiyaad ama xildhibaano ku jira golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo laakiin kasoo jeeda Soomaaliland siduu qof u mateli karaa maadaama uu tagi karin gobolka laga soo doortay maadaama uu warba kan cidii soo doortay maadaama uu maamulno ama sinaba xiriir wala lahayn sidee buu noqon karaa qof matala dadkaasi waa ruwaayada ka socota waxay isku soo dub noqonaysaa magaalada Muqdisho hadii magaalada Muqdisho ay ha ahaato caasimad iyo federaalka ha ahaato laakiin meel u gooni ah tahay haddii aan lahayn jimaal waxa buuq suuqa ka bixi lahaa nimanka imika carabaado tilmaanto halka ka yimid oo maanta oo dhan ku doodaya hal mudaharaado iyo hal sidii iyo hal sidii hal yar marka waa ruwaayada raadiyaha iyo sida beenta ee lagu nool yahay hadii runta la isku sheegi lahaa dadkaas waxay ahaan leedahay iraado loo dambeeya annaga koonfurteena ayaa doonayna inaan xoog gasabno kadibna dadkii marka awoodda ku lahaa ayaan la wada hadalnaa laakiin meesha waxaad arkaysaa baa iska ruwaayad baa socota ma hadaba waxa kale oo jirta in lagu mashquulsan yahay loo sameeyo Soomaaliya dastuur dastuur ay Soomaaliland ka maqan tahay siduu u noqonayaa marka dastuur ay ummada Soomaaliyeed ahayd markii horeba markii la qorayayba kuma jirin sax dhibaatada jirta waxa weeye markii la qorayayba kama tirsanayn mana oga mana la soo noqonayaa dastuur marka kaas meena hayno shibreeyo heeso heesa heeso raaxo ka heesa jamaal dhibaatada ugu weyn waxa weeye dadkeena dad suud xiran oo qurbaha ka yimid oo adduunyada dhibaatada la eegi maayo boqolka sano soo socda caruurta iyo dhalinyarada iyo meel walba dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin baa laakiin waxa la eegayaa shaarkaygan iyo waxa ay adduunka ilaado Soomaaliland waa joogtaano halkana joogtaa kanna wuu joogaa anagana waa kan hebel baa ila socda wuxuu ka socdaa halka yacni markay halka ruwaayadu marayso waxa weeye waxay
waxay dib ugu soo noqonaysaa ruwaayada talyaaniga moqta systemkii talyaaniga ay ku noqonaysaa marka waxa runta ayaan la isku sheegin way hadii runta la dhijin lahaa ama madaxweynu farmaajo inuu yimaado yiraahdo yes waan waxaan ahay in isku dayaa inaan runta ka hadlo waa la soo xulay oo marka intaas oo isku yimid oo shacab oo maartay baarlamaankii ayaa aniga ay doortay laakiin waxaan ogahay sida waaqigu u yahay marka waa la hagi lahaa tooska uu abaarmina laakiin inta lagu jiro anaga in hoos joogan iyo anaga halka joogan Muqdisho saasi ahaanaysa dhibaatada moqta ee hadda taa kasoo gudubno soo gudubno ee bariyada baa waxa arkaynay in shirkadda la yiraahdo DB World inay hoggaay inay shaqooyin badan ka wado magaraas dhulka Soomaalida in weeg hore waxa joogayaan imaaraadka madaxweynaha Puntland ee haddana shalay waxa musabbiix la tagay marka bal arinta maxaa ka socday meeshaasi jimaalo sir badan ba meesha horta ku qarsoon sax awl ba hadda tusaale kaga soo qaaday ninka wadiga Carabaabo wax tiri madaxweynaha Puntland ba joogay isagoo markii la dooranayna wuxuu ku doorashada kaga soo qayb galay inuu yiri anigu DB World waxaan isku dayayaa inaan boosaaso aan kala wareegno sax mar alla markii la doortay sheekada way isbedeshay sax diwaan dareemaya oo saxiix waxba la saxiix oo saxiix soconaya muuse sida tiri madaxweynaha Soomaaliland ba markii labaad saddexaad ku noqday halka marka sir badan oo qarsoon baan anigu aaminsanahay oonan lagu ayna ku faraxsanayn garahan anuu marka dhinac u eegay Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland malaa waxyaalo badan oo barig dhawayd oo ki barbara tagay daraad weegi dhawayto waxa filayaa inuu ku soo qancin sidee wax u socdaan marka negotiation cusub ayuu doonayaa inuu la galo laakiin haddana sidee socotaba mar walba dadka Soomaaliyeed meel u baa joogaana ayuun ba khasaaraha u dambay helayaa in mar uu ka hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Omar Geele BB World wuxuu sheegay inayna qribin dikadaha eeriyadan ku yaala ee horo kicin oo mar walba ay doonayaan dikadan ku taala Dubai inay adduunka ama geeska Afrika ama eeriyada soo dhamaamusho oo intii taa xukso degan kuwa kala noqdo kuwa taa ka sii qaata marka ma la odhan karin maadaama sir badan jirto maadaama dadka wax badan loo sheegay inay jiraan waxa badan oo qarsoon walaa mustaqbalka ee dadka Soomaaliya dhibaato keenay strategiga ay ku taalo dhulkeenu geeyga Soomaaliya Soomaaliland dhinacan Puntland ilaa iyo magaalada Muqdisho ilaa Baraawe waa strategy unique afka qalad wax lagu yiraahdo ajeeba sax jamaalo waan dhageysanay waana daawaday hadal uu yiri waayo badeen imka bada cas markaa degto barbaraama tusaale kaga soo qaadanaya waxay soo gashaa dhulka iyo bariga iyo waxa isaysta ilaa iyo Adan Gulf Adan intaas oo dhan ba isaysato oo si fudud buu u iban karaa mana aha badweyntii Indian Ocean marka ay maraakiibtu ay culays saarayeen hadii marka dakada barbara ay suuq wanaagsan yeelato waxa suuqi ka baxaya sida adimka Carabaado tilmaantay Dubai maxay yeelay Dubai magaalada wadankan Ethiopia haday noqoto ilaa iyo ka afka hore Kenya waxay ku xirnaanaysa dakada barbara ilaa boosaaso marka dadkani waxay isku dayayaan in boqolaalka sano soo socda aynan haba yaraatay la isticmaalin dakadan anuu waxaan aaminsanahay waa qowda maqashi waxna haa u qaban baa imika waxa ku darsoomay boqolkiiba lixdan ayay miciishadii kor u qaadeen wixii kala soo degay ay kala soo degayeen waxay taa ku tusaysaa in Jabal Cali oo Dubai ku taala ay xoogga saareen meelaha ugu weyn oo alaabta la keeno in yaro maraakiib oo laga soo qaado oo marka la keeno doomaha la keeno awl maran joogay China aan joogay Guangzhou toos bay u soo bixi jireen maraakiibta ka yimaada Guangzhou ama container ka yimaada toos China shows from China from Hong Kong ila iyo Shanghai bay wuxuu ka soo baxay markaas barbare ama jireen barbare markay tagaan bay waagi imika Muqdisho bilaabeen barigi 10 sano u dambeeyay 20 sano u dambeeyay Muqdisho oo tiiska xaalkeedu iska barakeysna imika way bilaabeen in Muqdisho imaadaan sida ay barbare u imaadaan waxay hadda bilaabeen jabaalo sida ay wacad oo ay u maqaala inay alaabtoodii keeneen Dubai oo Dubai maraakiib kale ee marka ka soo qaadan marka waa macquul in sir badan ku duugantahay leeyahay waxa weeye anagu lacag 500 milyan iyo 300 milyan waxa uga qiimo weyn dakadooda soo jirta aan hadii aan ku yar noqono marba Jabuuti BB World way eriday markii eriyana aan kadib waxad mudan inay ka faa'iideen erigi eriyano ilaa 5 dakadood cusub oo furmay oo Janus ku furmay
ميال أورن كريل مركا إن مركا تسوالو سوحانو وايو جيبوتي واحد مدد كي بلاب مدد كده لقوا بلاب دي بيوم مركا جيبوتي مركا أوبجو وايين ويسكيرين ما كان يقول بيجوعات إن شاء الله دكتور فرنسي مركا ما يس أورن كرنا واحد ربانو كلي إني كده عنا قبطين وكهيان ويا ما أركن دكتور عصبي فريان هذا نقطة بساسية هذا نقطة بريبريا دي مركا جمال ونفتر كيدو يانا كتجين واقع كجرا واحد دكده عن إسيا وتشاينا دولة مرين كرالك معها إن وادوكته هو تشاينيز كنت ذكرت جن أنغولا موزامبيق ساوث أفريقيا دكده يورن بيلوري يعني ذهب كيو يورن حدونا مدحوين حد جيبوتي أما الدولة وضن كان جيبوتي يلا إن كد كت حدرين يجا نفس الكود وحوي العقف فربضم بالجرين يا وحلا إسيا وح بلاش معها وح بلاش جبال معها سريلانكا إذا مقشورن وروشة سريلانكا بقول صنادل بدك تكلوا ورجال ماليزيا وحكلوا ورجال بقول صنادل مركي بيعون عين هل كان شن دكذود والله بس ورطة واسحة وحبي كوجين ورد منا ينوع دي توب يدهن دهن أنا وأنت 4.5 يا خير إسكو هاي سنة إيوه هل كنا أنا جا غير بربرة أنا جا غير بربرة توب يان كساس ونوع أي وحير أفرتان بابا إس هاي سته حاب أمريكا ولا تجي أمريكا حوج مس على يان إمك توب ينفس جود إمك ويصير بدلين ما هسيدي هراء برجل ويتو فرماج تجي موسنا يمدو وحيرن حتى واحد مدائن هوس وقاب صدام وحوج سارة يعني تكدا إريتريا يد كدا جيبوتي ونن أذقوا قوة وين هاي استميش السومالنا أفر وذا إذا قيلي أنا أفر راتك ساعدوت جيبوتي إذا قيلن كرتا حد لكرتا مرة سومالنا روح يكون أكسن دام سو صو قابيو نن حكمية أو حكمية أو ديمه هذا يقبيله ذا بس ذا إنه قبطه قل قلا إذا كهذا ليس مرة لكن نك بنك جوا هرجيسة وذاتك أفر راتك ساعد موسى سنين هي قبائل باسنا ولا هدنا عند السومالك سير سعنا بريها وح لشرد حمري لببر فيسر بروفيسور سمطر احمد اسماعيل سمطر يا بروفيسور انا علي خليل الله او سومالان يعني يلوح حكومه لنا تبليغ وحنا اذا واحد رادين ان سومالان لوديليه كم حاجه هذه مركز ان ورت مركز اكتو عرباودي من كمرك علي خليل لغا سارو يمكن اوديغا احمد اسماعيل سمطر دي و هو حانكي للسعوديه حزبي كلميه او دي وليبا اد و اورنين اي موصبيحي اسكو دغان ايهين رير قبيله بيسليين اريداسي كودي يمادين ان markii uu arkay de doorashadii lagu kala tagay oo muusan ku guuleystay xisbigii kulmiina qaateen isagu dib ugu noqday horta anagu ma nihiin afartan reer iska hadlay facebook ka hadlay qeyliya muxuu noqday maxamed isku caroodeen waxaas waa afkiisa laga ma maqal sax laakiin hadda waxan jamaalo igu maqalaan arkayna inuu yiri somaliland la wada leeyahay dan helin somaliland waxay way ciireysa waxan qabaa inuu taa runtii tahay oo ku saxsan markuu sida oranayna waxa weydi wuxuu arkayaa een sidii dawladdu u socdo ma anigu madaxweynaha ma eedeynay laakiin xisbigiisa meesha maamula sax dadku waxay ku xun yihiin waxa weey ninka meesha taagan umbay markay madax saaraya xisbiga meesha maamula xisbiga iyo inta ku xeerisan ayaa khaladaadkooda hadayna ka fiirsan waxan qaba in uu runtii yahay oo in la wada eego markaad eegto imika xisbi kale dhacay ba jiray xog lahaa oo wadani waxaad arkaysaa iyaguba dhibaato jirta in oo reer sida koomba ay u leeyihiin waxan hadaan reer la reereeyo oo maartay anaga iyo xisbiga yagiyay kalmada laakiin xisbi la wada leeyahay ama wadani aado ama kulmiyaha aado xisbi la wada leeyahay haduu meesha ka baxo oo reer isku bedelo waa runtii baan qabaa Cali Khalif Professor Cali iyo Professor Ahmed Ismaaciil Samatar inay iyaga ku dhawdhow inay labada fariistan madaxweynaha iyo gruupka kale meesha joogta ay dhigto ugu sheegan iraadaan waxa wanaagsan Soomaaliland waxay ku soo caanamaashay nabad iyo raxmad iyo iyadoo kaga duwan gaar ahaan magaalada Muqdisho ama Koonfurta de odayaal xoogan oo xakameeya oo ugu dambeyntii lagu soo hirtay inay jiraan oo taasa waaqac ah runta marka waa run wana aaminsanahay taas aniga inay kala hadlaan ma hadal muddooyin ku dambeysay kale de Soomaalida tagi jirtay marka maadaama dawladdii in riyalad soo taagnay tiis riyalad soo taagnay tiim muslimaanta joogti dadka jooga suuqa waaxayna hargeysan ee wadatada noloshood ma iska bedelay wax iska bedelay jamaal oo haba yaraatay ma jiro marka dimuqraadiyada la sheegay dadka is bedelaya maxay faa'iido ino dadku yiin markaas maxay u yiin mar haddana noloshii mujtamaa wax iska bedelayna ma jirin
oo sixir barar halkii si joogo shaqalaanta halkii day joogto nolosha adeegyada halkii inay si aad ka tamaan waxba soo dabcaynin maxaa marka yani isbeddelkan dadku ay raadinayaan doorashooyinkan dadka ku rafaaday ay soo kordhinayaan horta mar inaan marka aad eegto anigu waxaan 2008 dii baan 7 baa igu horeysay Soomaaliland laakiin 2008 dii ayaan jamaalo waxaan joogay Soomaaliland deem waxa markaa madaxweyne ka ahaa ma sha Allah ilaahay ina cimrigiisa dheereeyo daahir riyale kaahin ayaa madaxweyne daahir riyale kaahin buu ka ahaa wuxuu daahir riyale waxay markaa ku fiicnay daahir riyale janis ku heysay uga fiicnay social media handadka waalay hadii noqon la facebook gan iyo hadii noqon lahayd waxyaalahan kale twitterada iyo waxan dadka waalay muheyn waxaan soo maalin maalmaha kamid wuxuu xiray nin maxamed haashim inuu yiraahdo filaya iyo gabose sax labadoodaas oo heavy weight ha ayuu inuu qabtay ayuu saa u qabtay oo xiray moogti sax magaalada muqdisho jooga magaalada hargeysa jooga raala cid is weydiisay iyo cid ka hadashay yani awoodu ninka sulaha sax imika marka dib u soo noqday waxaad arkaysaa in adduunka imika isbedelay waayo marka madaxweynuhu uu xiray cid walba imika muusa qabsaday ku xiraba waxay leeyihiin muusa na xiray haddii wax laga yaabo street ka ninka waa sida waxaan maqlay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Muqdisho nin baa laba moota isku dhacay Farmaajo mas'uulka ah ayaa markii balan soo booday marka Muuse cid walba mas'uul Muuse xarigahan iyo waxan local ka mas'uulka ma aha laakiin haddana isaga madaxweynaha isaga laga rabaa inuu wax walba ogaado isaga laga rabaa awoodi marka hadaan dib ugu noqdo su'aashada wax badan baa isbedelay social media imika waxad moodaa social warbaahinta cusub iyo systemkiis Soomaaliland dhexdeed inay qabyaaladii aad muddo inay xaraarad 90 degree ay tagtay oo lagu shaabadanayo wax laga yaabo reer reer oo lagu shaabadanayo sababta ugu dhacday ninka aad baad ka soo horjeedaa laakiin maadaama aad ama isku dhinac u dhowdiin sababta ugu dhacaysa sida daraadeed hadii aan laga digtoonaano lala socon waaqicay jira waayo waa in adduunyadu waa 21st century way waqtigan haadirka waa in ama muusa haado ama xisbiyada haado ama dawladda meesha joogta haato inay la socdaan sidii hore inaan isku xakameyn kareynin oo erdif yara dhacda magaalada Oslo joogno iyo London iyo cid walba ogaanayso marka waxa muhiim ah jamaalo hadan soo gaabiyo in qabyaaladii aad meel xun gaartay in dib loo dardar loo galiyo oo shacabkii dib loo abuuro oo dad in iyagu naftooda ay isticmaalaan warbaahinta oo dhinaca positive-ka ah si wax walba liita oo xunna horta korbay u kacaano diwaad ogtahay dacaayadu wixii haddaad maqasho hebel baasidana waxa weeye markii baa lagu soo degdegaya laakiin ma maqasho dhalinyarto kale maanta wada waxa rabaan mustaqbal wanaagsan oo markii dowlad cusub timaado waxa rajaynayaa in wax isbedelaan laakiin istiil waxa moodaynaa waxa baalki grant winalkii inay wareegaysaa meeshii waxa soo qaatay xarig een hadda waxa xiran een wariyeen Cabdimaalik Muuse Cabdoon marka een hadda Soomaaliland baa lagu xiray bilaa Ethiopia lagu xiray marka bal maadaama dani saxafiyad tahay maadaama muddo ku jirtay way warbaahinta maxay tahay sababta loo beegsanayo maadaama uu yahay nin samafala maadaama uu yahay khayr badan wax badan ka shaqeeya maxaa mar dhaw Ethiopia lagu xiray maxaa Soomaaliland wariyeen maxaa jiray sababta maxay tahay een jamaalo horta waxa muhiim ah cadaaladda maaranikaas sax oo xiran yahay caawa inuu cadaalad helo ayaa muhiim ah dadkan iska qaylinayo iska hadlayo waa xaqeeda sax waxaan ku qoslay nin baa wuxuu soo dhigay magaalada Muqdisho looga mudaharaadaya Cabdimaalik Muuse Cabdoon jigjiga markuu ku xirnaa cid u mudaharaaday waa wax wanaagsan laakiin waxa ajeeb leh yani isma qabato kelmad baa jirta isma qabto ironic jigjiga lagu xiray cid ka hadlaysay haba yaraatay ma jirto oo isbax isweydiisay magaalada Muqdisho waxa ku xiran saddex wariyo caana laba wariyo waliba wariyo ka yimid Belgium ayaa ku xiran waxa ku xiran saddex wariyo cid isweydiisa jamaalow malaha taa macnaheedu maaha inaan qiil u yeelayno Soomaaliland maaha taa macnaheedu waa sawada laakiin Universal TV marka ku eego bir dhow oo tii la taagay oo ciidamo gadoodsan ba galay oo meeshii ataagay dadka xanaaqay oo ka gadooday ma TV-da waa laga hadlay shacbi ka xanaaqay haba yaraatee ma jirto oo de Universal TV oo meel wariyeyal sharaf leh wacyi gelin badan ka wada iyada naftigeed waxay idin loo mudaharaado hadaan dib ugu soo noqdo Cabdimaalik Cabdimaalik waa nin samafalaab u ahaa sidaan la socono wariyeynimadiisu
وجمهم سنة أنا وكبرنا يسمى فلة ولأن ماذا عمرك دم بقى أيو لص أيو دردر لصوغ لكن سوق مو أرن واجه وروري أنا هلا كسمى فلوها برشدنا وحاي كبرة تيسمى فلة عمرك دمنا ده ووري وري أفق عربي أنا أذو يقارنا وكان سو شقي سومالان تي في كسو شقي يو برتيس سنة كعرين بقلال كن أي برتيس كعران برت ما دام أطاي هدبا نين wax badan og magaaladana magaalada burcayo Soomaaliland oo dhashay xaq buu u leeyahay oo aan Sweden mar dhawayna uu bar dhawayna uu ka hadlayay mar wareysi ka dhacay oo ka socday Bulsha TV baan u maleynayaa ma garan karo idinka isii doona wuxuu yiri aniga ma noqonayo muhaafid yes man ah waadan yes man ahay markii boo la qaad la cirka saliidin laha anuu wuxuu yiri ma video ma soo daayo waa sidoo hadlay uu waxaan barteeda ku qora لكن هذا نفس الشيء هذا جماله أنا وهذا وحيد لوحة يستوعب وحري ضد سومالا ميشيغن مرة بدن وحياة بدن ويسور جدا ويجران أنا ومرك هذا يكتبين عن سكول كي أبارسو سو أنا وح بدن إحجرين يجي ورئيسن وان سايد نيوز أم بيحي تام عن هذا ما هو إن تال وحري أو ديسو دعويين ما جران كرنو لكن مهم الدعوين وإن عدالة هلو أو عدالة صح هلو qolal karo dhalinyaro iyaduna saas u xiran baa jirta oo wariyana iyaguna iyaga naftooda in loo doodo Cabdimaalik kali aan eegin laakiin muhiimada ugu muhiimsan waxa weey in uu isna waxan uu qorayo oo laba mar ka fiirsado oo waxan in school markaad eegto school iyo arrimaha bulshada Jamaalo waxa weey in soo dhaweeyay weey wax barashada markaad eegto haday hablo noqoto haday kala noqoto haday xataa baareyso wana rabada in la soo wareysato oo tagta tirada waxa san محاك الجراء الرمهن لكن هذا برت هذا سكع السوق قرتو يدونه الخبصن عواقب حميدة ذي لا ذا سك استحدا ندوك وسوق وجمال حوي من كاسي إنه عدالة حلو عدالة داسنا وكهلو سومالي لان حقنا لقملها إن شرع السدوي هاي أفرج سديد أفرت نساع ضد حك بدن إن الحركرو وحاي يقول مقالة إن محكمة دي هرجيس أيتري annaga nama khusayo dib ugu celiya burco sababta burca looga soo qaaday waa arinteeda weey inay maartay iyadoo dib kale la gaarsiin ninkaas wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo een hadana mahad meena ama ina habooreyn een qofka wariyay inuu qaato mas'uuliyad laakiin hadana baadam qofka la xaday sharafdiisa laga ciyaaray hal dhawdi wax lagu waayo meena hayn in magdhalo siyo markaas adiyad in qofka iska sii daadan barbasi loo doon laga yaa suma waa kaabud badan oo kaliya bariga dhawayto nin abwaana waxaan maleynayaa abwaan ma hayna yani gabayaa sax ayaa muuse meel public inuu yimid hadlay kadibna wuxuu tagay meel wuxuu tagay jeel oo hablo wax lagu waxyeeleeyay dad masaakiina tiibu ka sameeyay gabay isagii baa la xiray sax jabaal dadkeenu waxay ku xiyeen ninkaas uu xirnaa oo laba bilood saddex bilood markii la soo daayay shirkoodii iyaga ee kulmiye ayuu fadhiyaaba sax yani iyaga nafsirkooda wariyaysho nin dhan oo la xiray oo cadaalad xumo lagu xiray oo magdhow la siin ayaa isla markii yimid shirkii kulmiye ayuu dhex fadhiyaa taa macnaheedu ma xaq buu leeyahay dadkii group dawladdii xadhay dawladdii xirtay oo ay shirkoodii joogaa moqtay sax nin anagu ma oranayno muxuu joogaa maxaa keenay uu ka tirsan yahay taa ma qosayso laakiin miyana isma qabanayso waa ironic inaad shalay markii lagu xiray subaxdii lagu soo daayna shirkoodii muusa waxaad ku dacwoonaysay muusa madaxweynaha Soomaaliland bay xiray haddana shirkii baan joogaa oo fadhiyaa weli baan u sabcinayaa waxa weeye isma qabata laakiin ninkan hadii wax lagu waayo in adaalad u helo magdhow la siiyo weey hadii la xukumo oo la yiraahdo social media laga mamnuucayaa iyo waxa ku xiranta wixii lagu xukumay horta maxaa miyaanu ognahay waxaan la soo anagu dimo ogina iyagun baa ogmoogta in kasoo banaanka keenin laakiin waxa ay markii horeba soo isna qiray jamaalo in uu yiraa inay yiraahdaan warrant loo soo diro la yiraahdo waa lagu doonayaa waxa lagu soo eedeeyay fulan aan fulan aan fulan anu taasan qaba inay wanaagsanaan lahayd warqadiisa inuu qaado uu tago yirmaya isoo eedeeyay adan wax ku soo eedeeyay burco jeelka ama dawladdi oo marka xaq cadaalad sidaa u helo inuu dhunto waxa ka wanaagsanayd inuu si geesinimo uu u yimaado markaas ay uga sharaf badnayd isaga san qaba anigu inta waxa ku dhamaaday barnaamijkeena ka hadlaynaa arrimaha geeska waxa martay ugu ahmad abdulle waaniga jamaal axmeda inta kulmi doono uga soo socda waa radio maqal studio magaalada oslo ka norway dhamaantiin baahdillaahi wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh calaykum salaam
أدباد ما سنتهي. Thank you.